madaxda sharaf tale mudanayaal iyo marwooyin waad ku mahadsantihiin fursaddan weyn ee aan idinkula hadlayo aniga oo ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya xaqiiqdii inkastoo aan ahay madaxweyne lagu doortay doorasho dhawaan ka dhacday Soomaaliya mudnaan gaar ah ayay tahay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda Soomaaliya ee laba jeer loo doortay inuu u qidmeeyo qarankiisa waxay arintani iga dhigan tahay xurmad iyo fursad gaar ah oo aan ku qaabeyn karo isla markaana aan Soomaaliya iyo dadkeena ku gaarsiin karo mustaqbal wanaagsan waana sababta aan markii horeba u go'aansaday inaan u tartamo xilkan culus dhab ahaantii ma jirto sharaf ka weyn inuu qof u adeego qarankiisa xil kastaba ha haye aniga ka madaxweyne ahaan waxaan ahay adeega u qudmeeya shacabkiisa ku sifoobay adkaysi deeqsinimo iyo hal abuur balse maanta wajahaya caqabado badan oo isbiirsaday sidaas oo ay tahay waxaan ahay kuwa rajadoodu fiican tahay oo rumaysan in wada jir shaqo adag ballanqaad siyaasadeed oo dhab ah Soomaaliya ay kaga guuleysan doonto caqabadaha hor yaalla tani waa rajada aan ku seexdo habeen kasta ku riyoodo xilli walba oo aan hurdo kuna soo tooso subax allaale waxaan ku kalsoonahay in hiigsigani yahay mid aan ka dhaweyn doono sababa la xiriira isbedelada cadcad ee siyaasadeed dhaqan dhaqaale iyo amni aan ku hogaaminayno dalkeena ahdaafta ka guuleysiga argagixisada ka madaxweyne ahaan ahdaaftaydu waa kuwa qayaxan inaan ka guuleysanayno argagixisada caalamiga ah xoojinno siyaasad loo dhan yahay kobcinno dhaqaalaha isla markaana adeegyada aasaasiga ah gaarsiino dadkeena u qalma in loo adeego madaxweynimadaydu waxay diiradda saari doontaa dhisidda jawi lagu heli karo horumar waara oo baahida dadka ku salaysan innaga oo ku bilaabayna sidii aan nabadda uga ilaashan lahayn ururka argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab innaga oo la kaashanayna bahwadaagteenna caalamiga ah waxaan durba horumar wax ku oola ka sameeynay qorshaheenna cusub ee dhameystiran ee aan argagixisada Al-Shabaab kula dagaalamayno military ahaan dhaqaal ahaan iyo caqiido ahaanba dadaalada aan ka wadno jihadan waa kuwa sii xoogeysan doona ilaa sharta argagixisada laga cirib tiro Soomaaliya gobolka iyo qaaradda Afrika dib u heshiisiinta siyaasad loo dhan yahay iyo horumarinta dhaqaalaha xoojinta siyaasad loo dhan yahay waa arrin aad muhiim u ah gaar ahaan marka la joogo qaarad kala duwan sida Afrika oo kale waxa Soomaaliya ka go'an inay si aan baqaado wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo sidoo kale dhamaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka waxaan sidoo kale xoojinaynaa dimuqraadiyadeena iyo xiriirka aan la leenahay bulshada rayidka si aan u xaqiijino in cid kasta ay door dhab ah ku yeelato bulshada iyo dawladnimadeeda siyaasad loo dhan yahay waa asaaska nabadda iyo xasiloonida waxaan ku kalsoonahay inay dhiirigelin doonto horumar dhaqaale iyo horukac qaran oo waari og oo ka dhasha Soomaaliya iyo qaaradeena madaxda sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah halku dhigaygi doorashada ee aan ku guuleystay waxa uu ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waxa ay tani cadeyn u tahay sida ay dawladdeedu si firfircoon ugu baadigoobeyso inay xaqiijiso dhammaan xiriirada ay hore ula lahayd saaxiibada caalamiga ah iyo sidii cilaaqaad hor la ay ula sameyn lahayd kuwa kale si aan u xaqiijino inaan dhammaanteen wadaagno horumarka iyo barwaaqada maanta caalamka ka jira horumarinta xiriirkeena waxtarka leh ee aan la leenahay midowga Afrika iyo dhammaan dawladaha xubnaha ka ah waa mudnaan sare oo ay Soomaaliya leedahay innaga oo ku rajo weyn mustaqbal barwaaqo wadaag ah oo uu hagayo ajendaha 2063 halku dhigu sidoo kale waxa uu tilmaamayaa jiritaanka caqabado nidaami ah oo caalami ah oo ay tahay inaan si wada jira u wajahno si aan u xaqiijino mustaqbalka dadkeena iyo qaaradeena waxaa caqabadahaas ka mid ah la dagaalanka argagixisada caalamiga ah la tacaalida isbedelka cimilada kobcinta dhaqaalaha abuuridda shaqooyinka iyo sida maalgelinta ajendayaasha horumarineed ee adduunka sida kuwa ku xusan ajendaha 2230 ee horumarka waari og ee qaramada midoobay suurtagal ma ahan inaan u fakarno isla markaana aan howlgalno si kali ah xilligan adduunku uu noqday mid isku xiran iyadoo caqabadaha iyo fursaduhu ay yihiin kuwa saameynaya isbedelada dhaqaale iyo siyaasadeed kuwaasi oo wada saameynaya dhammaanteen wada jirka ayaan ku xooganahay in ka badan kala tagga gabagabadii waxaan doonayaa inaan idinkaga mahad celiyo dhamaantiin soo dhaweynta diiran ee aad ii sameyseen markii la ii doortay madaxweynaha Soomaaliya markii labaad waxa iga go'an inaan kala shaqeeyo midowga Afrika dawladaha xubnaha ka ah iyo dhamaan bahawadaagteena qaaliga ah si aan uga dhigno Soomaaliya Afrika iyo adduunkaba meel nabdoon horumarsan barwaaqana u ah muwaadiniinteenna oo idil waa mahadsantihiin dhamaantiin واو اسبوع كيسو في عايز صاحبي ما تكاش سمع ما شاء الله صاحب ما كش بسيط واحد كش بتحل مفرم $10 باد كش بنكرتها شن باد كش بنكرتها شن يتون باد كش بنكرتها لباتن باد كش بنكرتها السلام عليكم السلام عليكم waxaan u jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiber-ku ah mid xawaaro badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato